بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan marka hore rabaa inaan xanuunka la qaybsado waalidiinta ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax, maama Qaali Guhaad iyo aabaheed Tahliil Faarax intaba maadaama hay'adii nabad sugidda oo ayada gacanta ku haysay uguna wardambeysay Ikraan inay ayaga xaggooda ay jirtay ay sheegeen inay dhimatay geeridaas waxaan u tacsiinaynaa waalidiintii dhalay xanuunkana waa la qaybsanaynaa. midda labaad, runtii hay'adda nabad sugidda waxay qayb ka tahay rajiimkii 4 sano uu hogaaminayay iyo barka madaxweynaha hadda muddaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku caan baxay nidaamkaas argagixisanimada ah kula dhaqmaya shacabka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda kula jira oo idilba oo waxaad ogtihiin taxanihii soo dhacay dalkan oo ugu horeeyo in gacanta loo geliyay hoggaamiyihii Cabdikariin Qalbi Dhagax, weeraradii lagu qaaday dadka siyaasiyiinta ah, dadkii la argagax geliyay ee dowlad goboleedyada joogay, dadkii magaalada Muqdisho lagu weeraray oo madax hore ay kamid yihiin dad mucaarada intaba. waxaas oo dhan waxay dhaqan u ahaayeen hay'adan ayaa saldhig u ahayd, hoggaankeedana wuxuu ahaa madaxweynaha hadda muddaxileedkiisa dhamaaday. waxaan la kulanay dad badan oo hay'adda ka tirsan oo xirfad leh, kuwa ka tagay, kuwa buul laga dhigay oo howlgab la geliyay markii ay ka qayla dhaamiyeen sida dhaqanka hay'adda uu yahay, iyo kuwa shaqadii laga joojiyay intaba. waxay dadkaas sanadaha badan loo tababarayay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda isku raacsan yihiin hay'adda inay noqotay meel qurmoon oo runtii fasaad oo ka jiro kana shaqeyso argagixiso iyo aamusinta iyo caburinta codka shacabka. waxaa cad in waxa loo dilay Ikraan ay tahay xog ay haysay oo ay gacanta ku haysay oo ay ka baqeen dadka hoggaanka hay'adda ah inay faafiso. sidaas daraadeed waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo asagu aanan hore uga tirsaneyn rajiimkan haddana u haysta awood sharci, mid akhlaaqeed iyo mid dowladeed intaba, inuu tilaab ka qaado arrintaas si loo badbaadiyo dhowr arrimood oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada. mid ugu horeysa ay tahay dadku inay sharciga gacantooda ku qaataan, maadaama sharciga aan la dhowreynin waxaa ka dhalanaya dadku inay ayaga sharciga gacantooda ku qaataan. labo, inuu hay'adan sumcadda beeshay kalsoonidii aaminaadii dadka weysay, sababta ugu wacan ay tahay hoggaankeeda iyo inta asaga ku xiran ee la shaqeysa dhibaatada ay tahay inuu ka wareejiyo. waa arrin degdeg ah oo urgent ah, waa arrin waajib qaran iyo mid akhlaaqi ah in uu hay'adaas si dadku ay kalsooni ugu qabaan oo aaminaadeeda loo soo celiyo, hoggaankeeda inuu bedelo. 3, inuu arrintan baaritaan ka sameeyo madax bannaan oo dad ka tirsan xilaalinta iyo dad ka tirsan dadka khubarada ah ee ka shaqeeya hay'adda ee ku takhasusay dambi baarista oo ka tirsan CID-da oo hore iyo dadkii ka soo shaqeeyay guddi madax bannaan oo lagu kalsoon yahay oo asaga toos u hoos taga oo xaqiiqda ka guun gaara arrintan in la keeno tilaabna laga qaado natiijadii ayagu ay keenaan. runtii maanta Soomaali asaga eegaysa inuu cabsado maaha, waa taariikh. waxaa qormaya, waxaa guntamayana waa taariikh oo ku badbaadinaya magaca, sumcadda, dadnimada iyo dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. shacabka Soomaaliyeed horan u sheegnay 4 sano ku celcelinay qaabka rajiimkan u dhaqmo, habdhaqankiisa sidoo yahay, sida uu ka dhigay dadkii iyo Soomaaliyeed in asaga iyo argagixisada aysan kala duwaneyn, habdhaqankooda isku mid yahay, wada shaqeyntooda ay caddahay. waxaa la joogaa xilligii aad iska celin lahaydeen xumaanta, aad iska diidi lahaydeen waxa intaas linku soo dhaqayay oo in linku dhammaystiro hadda ay tahay waxa la sugaayo. way tabar daran yihiin, intii way ka tabar daran yihiin, way ka qaab daran yihiin. xilliga aan iska qaba lahayn ayaa jirta. dadka ku taamaya dalka inay doorasho nabada ka dhacdo, inta dadka noocaas hay'adihiisa nabadgelyada ay maamulayaan riyo maalmeed ayay ku jiraan. waxaan ugu baaqayaa madaxda golaha wadatashiga qaran iyo dadka siyaasadda ku loolamayo dhan oo ay kamid yihiin dadka u tartamaya xilalka sare ee dalka inay iska dhigaan arrinta meel ilaa ay arrintan ka gungaarayaan xaqiijinteedana ay u howlgalaan. waa mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. halkani waa 5TV.